dowlada soomaaliya ayaa la sheegay inay raadineyso in dib loo dhigo muddo saddex bilood ah dhimista ciidamada midooda afrika kadib markii ay la kulmeen dib u dhacyo dhowr ah oo ay kala kulantay dagaalka ka dhanka al-shabaab sida lagu sheegay warqad ay dowlada soo saartay oo ay aragtay wakaalada wararka a f b la taliyaha amniga qaranka soomaaliya ayey a f b sheegtay inuu warqad u qoray golaha ammaanka ee qaramada midoobay taasi ou ka codsaday in sagaashan maalmood dib loo dhigo wejiga labaad ee kabixitaanka ciidamada admis oo saddex kun oo askari dhammaadka bishan sebtember laga qaadayo dalka warqadda oo ku taariiqeysneyd sagaaliy tobankii sebteember ayaa waxaa loo diray danjiraha albaniya ferid oo hadda ah madaxweynaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxaana ku saxiixnaa inla taliyaha amniga qaranka soomaaliya xuseen sheekh cali waxay kusoo beegantay maalmo uun kadib markii admis ay ku dhawaaqday inuu bilaabmay wejiga labaad ee dhimista iyadoo oo la saadaalinayo in saddex kun oo askari ay baxayaan dhammaadka bishan ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey jiritaanka warqaddan waxaana ilo kale oo arintani ku dhow ay sidoo kaleeto a f b u sheegeen in codsigaasi la sameeyey qaraarka ka soo baxay qaramada midoobay ayaa dhigaya in ciidamada admis laga saaro soomaaliya dhammaadka sanadkan soo socda islamarkaana ammaanka si buuxda gacanta ay ugu geliyaan ciidamada qaranka soomaaliya taasi waxay u baahan tahay in dowladdu ay diyaariso askar badan oo buuxiyo booska ciidanka midowda afrika ee dalka joogay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo bishii mey ee sanadkii hore xilkala wareegay ayaa ballanqaaday inuu dalka ka saarayo al-shabaab isagoo muddo bilooyin ah ku sugnaa magaalada dhusamareeb si uu dhexda uga jiro howlgalka ka dhanka ah a-habaabuoroxbidhmysxaar sare yqmo jaban ku shuba shan iyo toban doollar oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahubxdig al ibarhal afargees